maanta magaalada Baydhabo 400 qoysas dan yar ayaa la gaarsiiyay raashin gargaar ah oo isugu jira sonkor, bur, bariis iyo saliid, waxaana xirooyinka barakacayaasha ay ku jiraan dad dan yar ah oo isugu jira kuwo meel dheer ka soo hayaamay iyo caruur aad u daayar oo ayagu u dulqaadan karin kulaylka xilligan jira. Qoysaskan maanta gargaarka loo qaybiyay ayaa ah kuwo abaaraha dalka ka jira ay saameeyeen. Muwaadiniin u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed ayaana si mutadawacnimo isugu xilqaamay inay u gargaaraan dadka tabaaleysan, waxaana ku jira xildhibaan Koonfur Galbeed ka mid ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baayo degmada Baydhabo, qaar ka mid ah iskaashatada beeralayda magaalada Baydhabo. Telefishinka caalamiga ee Somali News oo qayb ka ahaa socdaalka gargaar qaybinta ee xorooyinka barakacayaasha magaalada Baydhabo ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadka maanta raashinka loo qaybiyay. Raashinkan nasiyay, laakiin nasiyay oo nasiyay korneen gashanay maadsiinay. Hadana waa oo na Ilaahay nasiyay san hadana aan qaadan qaadan. Iyadan dhibaataysagna. Abaaraha nagaadi. Nabad gili ee walna nasiyay. Ee turmay roobay dara abaara nagaadi ha koyn. Bariid ibur isari yaal isii. Yaal isii. May ku koy kasade. Oo ka farta sidiidana eh. Anti wal nasiyan baahan nafan haay sharay geeka bi walba anta ee mushe dadku ma wal ku tuugudan naftay jiroore haay dadka iskula jiray haal ku bantun had fadhi kor beero aan abaar sadeegreed ilaahay islaam wal siin ku baa dawladda in gurisiin sidoo ay siin noolay intan kooyni masuuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay xalabaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah iskaashatada beeralayda magaalada Baydhabo oo ayagu qayb ka ahaa gargaar qaybinta ayaa warbaahin inta la hadlay ayagoona ku baaqay in lagu daydo oo laga wada qayb qaato u gargaarida dadka tabaaleysan wasaaradda beero iskaashitooyinka suubidi iskaashitada beeralayda gobolka Baay runtii ay dadaal muujiyeen igii wajiga shalduuga bulshada ku sheeneen gudoomi muraay ee dadkii iska laadeen yamayn gibiyaani raashin an iska jira bariis bur sokor iyo timir raashinka suntii ma ka filan dadka geeka meelay kooy laakiin walo geedaf ay yasiini dadka idan dibaysiin rafaada gaban ilaahay gargaar rafto iskula ilaahay u sheena kor gargaar laakiin ma in sheegana dadka reer Koonfur Galbeed in iyo caawiyan walaalnyasho hadii uu neena xilabanada Koonfur Galbeed hadii uu neena maamulka gobolka haweenka hadii uu neena wasaaradda beeraha in ka saray madaxweynaha dadku dhalay deegaanku in gargaaran ganacsatada qaas ahaan in gargaaran oo mutun dhabaysanta oo hanjara abaaraj geek may bilaawnay shalay idaramay wadnay bi dhaamis geek laakiin may ka darnay raashinki bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid intii buun heli karno karaan ka hanay la deersi Ilaahay subaan qadirkay way warsadaane in maray umatun isu deega kor isu abuurday in isu Ilaahay maraayse reer samasiyo Ilaahay rooban sheena hoolo magaban maraayse beer maray magaban dadka hadii sanadku abaarsado keeda kamoodo jar keedki malqabo dhabaato badan ku jarta lanki geeka maray Koonfur Galbeed arigu masuulhooti halkan seedo oo aad soo la dhaariyay waxa laban baan ahay leho laarigu wallahi maraayse taas way buuha sumaadhum badan ka jarta barka dadkii ka muqor qabta dalkiin hanagada dalkiin xiliye saasadna salaamayra dhamaantii maalmihii u dambeeyay kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ay ku jiraan 400 qoysas danyar oo saameyn balaaran ay ku yeelatay abaaraha ka jira gudaha dalka ayaa waxa loo sameeyay gargaaro degdeg ah sida raashin qaybinta iyo biyo dhaaminta iyadoona biyo la'aan baahsan haatan ay soo wajahday waxana walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogan looga baahan yahay oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay inay ka wada qayb qaataan gargaarida dadka tabaaleysan oo xilligan saameeyay abaaraha ka jira gudaha dalka. Cabdinaasir Musharraf, Telefishinka Caalamiga Som News, magaalada Baydhabo.